موغان كرنا حقيقة دا إيا سببتا آن أي عيدان كا غران كا جمهورية دا سومالي لان مرنبا وغبح إن مغالة دا لاسعان وضي حارون تا قبل كسول استيدوين كا كوهير دم أيا باريغا سومالي لان إلا غبحين أيا فاسيلات دا خلدان محاد كلا سعطا محايتا هاي سببتا أي حكومة دا سومالي لان وغوات كايسان أي سوحاسيلين تا مغالة دا لاسعان باهنتي إنن أيا وحي داها كرغ دون تا حقيقوي العصوب إيا فاهفاهين سي خلدان لو ترشوم أيا وقتغان waxaan aynu ku soo koobaynaa sababta dhabta ah ee ka dambaysa ku sugnashaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Sool. Saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sool ayay degan yihiin deegaamada waqtigan xaadirka ah doonaya ciidanka qaranka inuu guud ahaanba ka baxo gobolka. Saddexdan deegaan ayaa kala ah Laascaano oo Tale ah iyo Xudun iyada oo aanay jirin deegaamo kale oo ay ku leeyihiin gobolkan. waxaan ay waqtigan la yaaban yihiin dadka deegaanka qoonta u lii doonistooda iyo dareenka dhabta ah ee halkan yaala sida ay u kala fog yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo wax badan aad maqashay ayaan wax jira ahayn marka loo eego xaqiiqada taala bariga Soomaaliland gobolka Sanaag oo ku yaala bariga Soomaaliland ayaanay ka ahayn wax deegaan ah sidii aynu warbixino hore ku sii deynay halka gobolka Cayne aanu ahayn wax jira hase ahaatee ay ka wadaan degmada Buuhoodle oo hoos timaada gobolka Togdheer shacabka Soomaaliland ay wada degaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sugaya xasiloonida iyo nabadgelyada guud ahaanba gobolada ayaa waxa uu joogaa goob ka mid ah meelaha loogu talagalay gobolka Sool oo ay wada degan yihiin dad shacab ah oo Soomaaliland ka wada tirsan ayaa ilaa iyo hadda aanay dalban inay ka baxaan ciidanka qaranku marka laga reebo siyaasiyiin iyo madax dhaqameed dana gaar ah oo doonaya inay kala fogeeyaan dadka wada degan halkan su'aalaha isweydiinta mudan jawaabtana aan ilaa iyo hadda loo hayn ayaa ah haddii ay siyaasiyiintan iyo madax dhaqameedkani u arkaan in doonistoodii laga horyimo ma waxa ay iyaguna dabada ka riixayaan dadka gobolka la degan inay doonistooda ka horyimaadaan su'aasha kale ee isweydiinta mudan ayaa ah xaggee lagu arkay deegaan doorta dalka uu ka mid noqonayo iyaga oo dal kale ka mid ah sida la wada ogyahay soomaaliya iyo soomaaliland ayaa waxay isku biireen 1960-kii iyaga oo leh xuduud la yaqaano inkasta oo aanay deegaamadaasi aqoonsanayna waa xaqiiq aan indhaha laga daahan karin oo afrika oo dhammi waqtigan xaadirka ah ay ku wada macaamisho su'aalahan aan jawaabta loo hayn iyo sida oo kale doonista saddexda degmo ee ka tirsan gobolka Sool ayaana sii adkaynaya xaaladda waxaana ay keenayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu marnaba ka bixin gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood maadaama oo dadka deegaanka wada degani ay ku kala duwan yihiin aragtida iyo sida oo kale ka mid noqoshada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed